isuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Yunis ayaa maanta daahfuray itixaan laga qaadayo shaqaalihii qaabka ku meelgaarka kula shaqayn jiray wasaaradaha dawladda ee gobolka Saaxil. Shaqaalahan oo tiradoodu ka koobnayd 19 ayaa waxa uu sheegay isuduwuhu inay itixaankaasi uga qaadayaan siyaasaddii madaxweynuhu u dejiyey wasaaradaha, taasi oo sheegaysay inaanay jiri doonin haba yaraatee shaqaale qaab ku meelgaadha kula shaqaynaya wasaaradaha kala duwan ee dalka itixaanna laga qaadi doono lana shaqaalayn doono. waxaa sidoo kale uu sheegay isuduwuhu inay itixaankani soo qorteen wasaaradaha ay shaqaalahaasi ka kala socdeen isla markaana ka hay'ad ahaan ay iyagu fulinayaan. waraxmatullaahi wabarakaatu. alxamdulilah wathanaaullah wasalaatu wasalaam calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam. halkan maanta oy bisha abriil kow tahay waxaan ka bilaabaynaa dufcaddii koowaad ee imtixaanaadkii wasaaradaha ee ku meelgaarka ahaa dufcaddiisii koowaad iyada oo aynu tixraacayna xeerkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi ee ahaa wax dambo wasaaradaha wax dambo ku meel gaadhi inaanu jirinayo dhammaan shaqaalaha ku meel gaadhka la wada qaato. sidaana waxaa nagu hogaaminaya guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe. maanta dufcaddiisii koowaad ayaa halkan ka bilaabaynaa gobolka Saaxil Berbera. 19 qof ayaa imtixaankan u fadhiisanaya. sidii ay wasaaradahoodu imtixaanka u soo diyaariyeen ugu noogu yimi, sidii bayna hay'adda shaqaaluhu ku soo gudbisay imtixaankaas ay maanta u fadhiyaan ayaanu ka qaadaynaa insha allahu si cadaaladana u socdaa. tiirada gudwayntan waa la qaybiyey, waa dufcada oo intii ugu horreysay waxba lagama teginba, waa 19-19kiiba way joogaan insha allah. maxamed cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.